xilli shalay warbaahinada qaar ay baahiyeen in guud ahaan la joojiyey lacagta shilinka Soomaaliga guud ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maamulka gobolka Shabeellaha dhexiye taliska booliska degmada Jowhar waxay kulan albaabood u xiran yihiin la qaateen ganacsatada ka shaqeysa sarifka lacagta iyadoona maamulka iyo taliska ay beeniyeen in la joojiyey isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Canjeex iyo xoghayaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Cali Ibraahim Beesh ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin wararka qaar ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta. Maanta shirkeena jiraa wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha ku saabsan sarifka oo idaacadaha iyo adduunka iyo dadka dhan ay wada buunbuuninayaan. Waxaan filayaa inaan ka hadalno wax badan, wareysiyo badan aan ka bixinno shalay ilaa maanta. Wax problem ah oo ka taagan gobolka Shabeellaha gaar ahaan degmada Jowhar ma jiraan. Qolada sarifka way is aragnay, ummaduna waa ummad degan, lacagtuna shilinku sarifkuna sidiisa waaye. Shilinka la diidin, shilinna lama diidin, mana la diidi karo. Cid diidi kartana ma jirto. Shilinka haddii la diidina waa qarnimada Soomaaliya diidana. Cid laga aqbali kara ma jirto, cid laga yeelaa ma jirto, cid dhibka ku haysa ma jirto. Ummadda ha laga dhaafo barbagaandada sida saxaafadda buunbuuninta ha laga dhaafo. Fadlan, wax Jowhar ka jiro dhibaato haba yaraatee ma jirto. Lacagtu saaka sarifku sidiisa waaye, ummaddu sideeday u kala shaqaysanaysaa. Heer Jowhar wax mashquula ama maaragtay sicir barra ama dhibaato ka jirta ma jirto. Waxay lamid tahay ummadaha kale, lamid tahay culays kama jiriyo. Lacagtu waa socotaa, sarifku sidiisa u socdaa. Ummadda sarifleyaasha, qoladii sarifleyaasha hadda la shirna maamulka gobolka iyo taliska booliskaba wax culays kama jiraa ma yaraatee. Shilinkana sidiisaba halka kuna noo haray ciidanka aqbalayna uma jirta anaga. Aniga xogayaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe waxaan rabaa inaan u sheego bulshada ku nool gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Jowhar ee barbagaandada iyo beenta iyo fasahaadka la soo geliyey inaysan jirin oo cid alle cidii markaa samayn karta oo been sheegi karta been intay sheegta ku filnaato. Marna hadda wixii ka dambeeya ma ka ogolaan doono ummadaas been in loo sheego. Lacaguhu waa qaali karaa, sarifku qaal waa noqon karaa, raqis waa noqon karaa, taas suuqa xukuma. Laakiin shilin Soomaali oo shilinkeeni shukunkeeni la qaadanayo caadiga ahaa sidiisu u socdaa, shaqada suuqa sidee u socotaa, ganacsatadu way shaqaysanayaan, shacabkuna kala shaqaysanayaan. Laakiin idaacadaha barbagaandada suuqa geliyey waxaan sheeganaa taas inay beenta intay ujeedo gaar ay kalahayeen. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe ahna gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Cabdishiiq Xandow ayaa ugu dambeyn soo xiray kulanka. Waxa uuna sheegay in uu shaqeynayo suuqa sarifka lacagta aysan jirin lacag la diiday. Kulamo aan la qaadanayn ganacsatada iyo sarifleyaashii ka shaqeynaya guud ahaan gobolka gaar ahaan degmada Jowhar. Maanta waxaan la fariistanay noogu dambeysay qoladii sarifleyaasha, shalay ganacsatada ayaan la fariisanay. Waxaan ka hadlayna in wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd sidii wax loogu qaban lahaa sicirkan kacay amba lacagtan korortay. Horta sideedaba ma jiraan ilaa hadda wax diidma lacag la yiraahdo, laakiin dadka waxaa dhib ugu filanba shilinkii oo kacay. Shilinka meesha shalay £3,600 tagay, dhibka ugu weyna maanta na haysta taase ahayd. Waa ka wada hadalnay, inkastoo sicirka uusan ahayn mid ku kooban kaliya magaalada Jowhar kaliya, uusan ahayn ay tahay sicir oo caam oo saameeyay dhammaan gobollada dalka iyo gaar ahaan magaaladii Muqdisho. Sidaa la socotiin ganacsiga magaalada Jowhar wuxuu ku xiran yahay ama sarifleyaasha Jowhar waxay ku xiran yihiin suuqii bakaaraha ee ah meesha ugu weyn ee ganacsiga Soomaaliya. ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان استارتي في جوار